مدلل بيكون تامي عن وقص على ولا ليه أنا هذا اللي كي كسر جنانة ديا نين صوماليات وبرجي حدودا للثمين أي أيو آد وقبي أنا ولي ما بيله أن كل شيء أي آد وقبي وحبي يعني ليك لو قوقب قولش عندكم أي قبي كيس كم ده وحبي يعني ليك لو قوقب قولش عندكم هل كان آد هل الله يقوى حبيت ترى قبر لحدوي قبي جيب أنا ودهيني لكن وانين معروف وان سو قاري وتفيرتي سنين لا تشوفتو dad ka indheer garad ka ahay way ka hadlay nin baa u jawaabo wuxuu yiri war shaqaalaha kugu jirine meesha waa shaqaabo dad baa ka shaqeynaya dhaqaale laga helaya intaas oo qof baa ka shaqeynaya labada qof way kala horeeyaa minna wuxuu eegaya waxay noqon doonto minna wuxuu eegaya maanta maxaan afka gashadaa dadka qaar baan arkay oranaya meesha shaqa laga helaya oo shaqaabo bay noqonaysa iyagii baa 120 milyan ah meel ay kala qabsadaan bay laayay day meel helen iska da shaqale urteedana urunay mayga wax ku golanay gudaha inaad soo gasho mandiga amniga noqonaysa ciidan soo admari karay xaq qaanuunka laftiisa qaanuunkooda ka shaqeynaya qaanuunkooda ka shaqeynaya say tifaadiyada ku qoran ee dee caalam ka macruuf ka la yaqaan waxa safaarado kulmay noqonaysa dhan walba in laga diraaseeyo oo la iska daaya caadifadu aad bay noogu fiican tahay hadii lixdan ka tirada waan caadifadoonay oo caadifad baan xamar ku qabannay caadifada caadifadii ka darnay been sameynaynaa imi waayo tani meel laga soo noqonayo ma waa waaway waa la gali mooy waxa weeyaan walaalayaal aynu dib isugu laabanno caadifayna ma anfacayso mustaqbalka ubadkeena ayna anfacayo ilaahayna aynu u toobadkeenno maamulkana waxaan leenahay qadiyadaas waa qadiyad aad u khatar badan ee kalaabta ilaahay kaga baqda ilaahay waa idin weydiin doonaa kalaabta maanta maraysaa safgarad oo aanay wali qaraar ahayn maanta dhowdiin maanta dhowdiin maanta meel ka laabta joogtaan nin baa bari lagu yiri inta shoo diin lagu yeeshay eeladi sirawal reerihii hag boodaan inaad walatayo deyntii ha ka dhaafaan uu sirawalo taasadu tuuro meelaha soo dhaqdhaqaaqo muddo markay ka soo wareegtaa la yiri war way sabreene taas ka soo laabo meel aan ka soo noqdo ma joogo meel aan ka soo noqdo ma joogo waalidiba ku wadi yeyna ku noqonin meel aan ka soo noqdo ma joogo aynu maanta ka laaban ilaahayna nuga baqanno waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal ilaahi subxaanahu wa tacaala diinteena haynoo ilaaliyo dalkeenana allah haynoo dhowro duunyadeena allah haynoo ilaaliyo